السلام الله عليكم صاحبي يالله منتين بقى ملك السواء تشوكتان كسور وادا أخباراتكي وقدم بي بوقينا يوتيوب كاوقت يدن وكالات كداوتان واجمعو قدوبادا أمبرامشكي دين كوغوسو تبين دونان وحاكم من نقون دونا داقالكا كردح عالوصان إزرائيل لحديدا كدمركي حالة سيدي وركيني أما ساكا أني راه دي وركيني سيدي أن إدن كلو ودا غيبا إن لسود سيي عض أوليه هاي بنيامين نتنياهو يسوع أوقفيو دولة قدر هدبا دجال كان يمين كا إسرائيل كدح قرحي سدويه ونكوفا فاهندونا مرايكن كا إيو بقرتويد إنجليز كا حالة حوتيين توي كري لأيهن وحياضة صوابتي إن يرهدان أفرقف أو كم ذا حوتيين تأيا وحنكسورن عنقبتين حسوسنا حوتيين تهري وحلا وقدري ليسكا كوعها لوجيرو argagixisada qodobada kale ee aan barnaamijkeedan kula wadaagi doono waxa ka mid ah Turkiga wuxuu iminka si rasmi ah u soo iibsan doonaa diyaaradaha F-16 ee Mareykanka sameeyo kadib markii shuruudii looga baahnaa uu fuliyay Iran Ruushka iyo Turkigana waxay soo saareen qoraal ka dhan ah dagaalka ka soconaya Israa'iil qodobadaas aan saaxiibayaal barnaamijkeena ku falanqeyno daqiiqadaha inagu soo aadan hadii aad ugu cusub tahayna fadlan inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo subscribe-tana فضلاً إن السيف وعنكو بلابيا دجال كان كده حجرة إسرائيل لحد هذا ساكا وركني وحن إذن كلوا ذاقي إن حلي إن والدجال كده قرحي إسرائيل يقدر كدمركي لهلي عد قرسودي أما عد سق هوصل لدبي أما سق قرسودي لدبي أولها بين من نتنياهو يسقوا ليه هاي قدر كمكل سوني ويو وحي تاجران حماس صوبتو سداس وشي ويرين وحوي واسيدو هذا الكيسة ودقيه إن قدر أو دحادية إن إلاي هدا أنا وح بريشرة أما عدادس أنا يسارن حماس ما دام أي قدر تايرتو حماس هذا بقى أرنتاس دولة قدر حتى ويك هذا الشيء أو سارد أرمها الدبد وحي تري هذا الكان وحيريامين يا أو هوس ودقيه وذا هذا الكا أم وذحاج جديد ودحية حماسي إسرائيل ولدونيو إن لغو قبوجية دقال كام وذهذل أن رهدي دقال كا سي كوبان لغو قبوجيو هدبا وحا إسرائيل هاد كتاقن مركا دقال كوسابسن عدة بحسي وربحنتاس عدة بحسي عدكاس قرسوديقا مركي وهذل كان شيقي بيمين نتنياهو حوله لي قويسسكا إهل كودا أي كمقيهين أما قويسسكا dadkooda ka maqan oo Xamaas gacanta ugu jiro ayuu la hadlay marka ilaa ay hadda waa la yaaban yahay oo cid bixisay in codkaas tusaale ahaan dawladda Israa'iil ama wasaaradda ururada Israa'iil oo kala tusaale waxay tiri faamilka uu la kulmayay ra'iisul wasaare Benjamin ayaa codkaas duubay laakiin haddana mid ka mid ah wakiilada faamilkaas ama afayeenkooda ayaa wuxuu beeniyay hadalkaas madaxtooyada Israa'iil ka soo baxay oo wuxuu yiri markii aan la kulmeynay ra'iisul wasaaraha dhammaan telefoonadeenni waa naga la qaaday saas darteed waxba kama jiraan haddana madaxtooyada Benjamin Netanyahu way soo hadashay oo waxay tiri waxaan xaqiijinay oo si rasmi ah aan shacbiga ula wadaagi karnaa in qoysaska ay ahaayeen dadkii bixiyay muxuu ahaayay xogtaas ama codkaas oo wuxuu yiri markaan baaritaan sameeyna kadib waxaan ogaanay mid ka mid ah faamilka markii kulanka uu dhamaaday kadib warqad uu diray oo qof kale uu diray uu leeyahay waxaan arkay mid ka mid ah qoysaska aan isgarab taagneen oo mobile haysato inaan ka qaadaan rabay laakiin kama qaadin marka yaasaas dhahaya mid ka mid ah faamilkii uu Netanyahu la kulmay fariin ayuu u diray qof kale marka xogtaas ay hadda soo bixiyeen kooxdan madaxtooyada Israa'iil siday ku heleen ma dabagalay sameeyeen kulli ma aqaan laakiin sidaas ay hadda leeyeen marka kulli family-kan way soo jawaabi doonaan ayaan rajeynayaa laakiin dagaalkaas ka dhex taagan intaas aan saaxiibayaal looga baxno qodobkaas qodobkeena xiga oo sidaas uga fogeyn arimaha dagaalkana Ruushka Iran iyo Iran iyo Turkiga iyo Ruushka waxay soo saareen warqad ama warsaxaafadeed wadajir ah oo dhowr qodob ay uga hadlayeen laakiin diiradda waxaan saareynaa arinta Gaza ay ka hadleen oo waxay yiraahdeen waxa laazim ah in Gaza iyo Falastiin si guud lahaan lagu aqoonsado laba إسرائيل waxay ka wado Gaza inay yihiin waxyaabo ka dhan ah bini'aadanimada iyo sidoo kale to xasuuq saddexdan wadan saaxiibayaal waxay hadda u muuqdaan inay mar kale midoobayaan oo ay dib isu qabsanayaan xusuusnaa Ibrahim Raisi madaxweynaha Iran shalay ama daraad wuxuu booqday Ankara oo la kulmay dhigiisa dalkaas Erdogan iyo ka wada hadlay arrimo dhowr ah xiriirka labada dhinac arinta Syria oo isku hayaan iyo sidoo kale ta arinta Gaza madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isna waxa la rajeynayaa bisha soo socota ee Febraayo 12-keeda hadii aan waxba isbedelin inuu ka dego magaalada Ankara ee dalka Turkiga saddexdan dal saaxiibayaal waxyaabo yaryar oo isku hayaan marka laga soo tago saaxiibtinimo ayaa ka dhaxaysa arinta ugu weyn oo hadda isku hayaan waxa weeye arinta Syria oo Turkiga wuxuu ka soo horjeedaa xukuumadda Bashar al-Asad dawladda Suuriya ka dhisan halka madaxweynaha may raali noqda wuxuu ka soo horjeedaa saaxiibayaal raali noqda Turkiga wuxuu ka soo horjeedaa Bashar al-Asad xukuumaddiisa Suuriya Iranna waxay taageertaa Bashar al-Asad marka ciidamada way ka joogan halkaas Ruushka sidoo kale ciidamada ayaa ka jooga Suuriya oo isna wuxuu taageersan yahay Bashar al-Asad marka Bashar al-Asad waxa taageersan Iran iyo Ruushka Erdogan iyo dawladdiisana way ka soo horjeedaan marka arimahaas la isku haya arinta Gaza hadda ka hadleen Vladimir Putin marka uu tago Ankara ayana la filaya qodobo muhiim ah inay arinta sidoo kale ta ka soo saaraan Gaza hadii saddexdaas dal ay mar un isku kaashan lahaayeen sidii Hamas loo badbaadin lahaa ama sidii reer Falastiin loo badbaadin lahaa Israeli Mareykankii iyo wax ay qaban lahaayeen ma jirto runtii laakiin ma aqaan sida ay ugu midoobi karaan arinkaas waayahay qodobkaas intaas aan uga gudbo Mareykanka iyo boqortooyada Ingiriiska sidaad ogtihiinba weeraro ay ka geysanayeen Yemen weeraro toos ah waliba oo Yemen ka dhacay oo la beegsanayay saldhigyada Yemeniyiin Xuutiyiinta ay ku leeyihiin Yemen si hoos loogu dhigo qatarta Xuutiyiinta ee biyaha cas arintii wax ay soo kordhisay ma jirto oo wali tan iyo waliba markii Ingiriiska iyo Mareykanka ay ka fuliyeen weeraro Yemen 12 weerar ay Xuutiyiinta ka geysteen biyaha cas oo waliba kii ugu dambeeyay lagu qaaday laba markab oo Ingiriiska oo uu Mareykanka leeyahay kadib waxa dhacday in Mareykanka uu yiraahdo liiska kooxaha loogu yeero argagixisada ayaan ku darnay Xuutiyiinta waxba kama tarin hadda marka waxay leeyihiin 4 xubnood oo Xuutiyiin ah ayaan ku soo rognay cunaqabateen war hadii Xuutiyiintii la weeraray meeshii ay ku sugnaayeen saldhigyadoodii liiska argagixisada lagu daray haddana 4 qof ee la saaray cunaqabateenta maxay soo kordhinaysaa wax weyn ma soo kordhinayso laakiin dadkan cunaqabateenta la sheegay in la saaray waxa kamid ah wasiirka difaaca ee Xuutiyiinta Maxamed Nasir Al-Atifi madaxa ciidanka badda ee Xuutiyiinta Maxamed Fadl Abdi Al-Nabi iyo madaxa xeebaha ciidanka xeebaha ee Xuutiyiinta Maxamuud Ali Al-Qadri iyo sidoo kale Maxamuud Ahmed Al-Talibi oo u qaabilsan Xuutiyiinta arimaha soo iibinta haday yihiin qalab ama hub ama wixii ay noqdaanba arintaas ayaa hadda soo saareen si wada jir ah Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska dad badan waxay sheegeen in arintan wax micno ah hadda aanay soo kordhinayn hadiiba tilaabooyinkii hore aanay keenin wax xal ah qodobka ugu dambeeyay barnaamijka aan ku soo afmeerayay ayaa saaxiibayaal wuxuu yahay ugu dambeyn Mareykanka Joe Biden wuxuu ka dalbaday Congress-ka Mareykanka iyo aqalka Senate-kaba inay markan aqbalaan in diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaan F-16 ee Mareykanka sameeyo in laga iibiyo Turkiga tani waxay ka dambeysay kadib markii Turkiga uu aqbalay in dalka Sweden uu qayb ka noqdo NATO Turkiga ayaa waxoogaa diidanaa waxana lagu xiray shuruudaas ah in hadii aan ka iibinayno diyaaradahan waxa laazim ah inaad u ogolaato Sweden inay xubin ka noqoto membership militariga NATO haddaba waxa Turkiga hadda marka uu soo iibsanaya diyaaradahaas oo qiyaas ahaan ku kacayo 20 bilyan oo $ka Mareykanka ah Joe Biden hadda wuxuu u diray warqad madaxda aqalada Senate-ka iyo Congress-ka si ay u ansixiyaan ama ay qalinka ugu duugaan in diyaaradahaas laga iibiyo Turkiga. Haddaba F-16 waa mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee aadka muxuu ahay u fiican, waxaana Mareykanka sameyntiisa u bilaabay 50 sano ka hor xilligeedii Soofiyeedka, wuxuuna Turkiga oo hormarinayo istaraatiijiyadiisa dagaalka iyo dhanka hubka ayaa wuxuu uga dan leeyahay F-16 inuu ku xoojiyo istaraatiijiyadaas iyo qorshihiisa ku saabsan inuu kobciyo dhanka militariga. Haddaba waxa Hungary oo kaliya ayaa hadda noqonaysa, ama dawladda Hungary oo kaliya ayaa hadda noqonaysa dawladda aan weli u saxeexin Sweden in ay ku biirto NATO. Iyadana kulay sida laga yeeli doono muxuu ahay ma aqaano. Hadda waxaa laga sugayaa Turkiga, gaar ahaan madaxweynahooda Recep Tayyip Erdogan, inuu saxeexo markan warqad laga soo diri doono Washington. Kadib markuu saxeexo ayaa dib loogu celin doona Washington, markaas ayaa warqadaas waxaa la horgeyn doona labada aqal ee Mareykanka baarlamaanka si loogu ansixiyo toos marka in diyaaradahaas muxuu ahay laga iibiyo. Waayahay Sweden saaxiibayaal iyadu waxay muxuu ahay ay bilowday ama ay go'aansatay inay ku biirto NATO kadib dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine 2022, waxayna hadda doonaysaa inay kobciso oo ay xoojiso qorshaheeda amniga. saaxiibayaal iyo ogolaada inaan intaas ku soo afmeero raali noqda, waxa farsamo awgeed aan u sii wadi weynay muuqaalkeenna aan barnaamijkan ku bilownay, laakiin barnaamijyada kale ayaan sidii caadada ahaydba aan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada barnaamijyadeen. Intaasi ka hore nabadi.